ان cusbitaalku seen ognahay waa cusbitaalkii qaranka kii ugu weynaa waa referral hospitalkii ان waxyaalaha badan aan sheegi doono runtii cusbitaalada dalka oo dhan waa wax haysta ama haday horumar tahay haday ان tahay dibtaba ان shaqaalaha maanta cusbitaalka ka shaqeeya ee toos u yimaada waa 766 qof isugu jira adeegyada kala jaadka haduu dhakhtar yahay haduu nurse yahay haduu lab yahay haduu pharmacy yahay haduu cleaner yahay haduu weeshmaan yahay ba cusbitaalku maanta wuxuu ku shaqeeyaa 426 sariirood aan qaybaha kala duwan ee ugu waaweyn cusbitaalka qaybaha kala duwan ee cusbitaalka ee ugu waaweyn waxa weeyaan qaybtan gargaarka ah ee gargaarka degdeg ah loo yaqaan qaybta caruurta xanuunada maskaxda ama dhimirka loo yaqaan qaliinka guud lafaha xanuunada dumarka iyo dhalmada iyo xanuunada guud waxa halkaas soo raaca dhowr adeeg oo kale oo runtii iyagu department dhan aan ahayn oo uu ka mid yahay xanuunada maskaxda oo neerfaha ah iyo xanuunada maqaarka ilkaha iyo xanuunada wadnaha service department yar yar oo wax qabta jira oo uu ka mid yahay departmentkii wasiirku sheegay ee ahaa safeynta kelyaha oo maanta maraya dadka loo safeeya maalintii 6 wiiga marka jimcaha laga saaro maalin walba 23 qof ayaa kelyaha loo safeeya maalin walba 23 qof ayaa loo safeeya qofkii waxa loo safeeyaa 4 saacadood micnihii 23 marka la safeynayo 3 jeer waa in la shaqeeyo 3 shifti mashiinka la kala meeyraayo la beddelayo lagu shaqeeyaa waxaan jeclahay inaad arintaa u fiirsatid marka budgetka ansaxin waayo dadkaasi free bay ku helaan serviceka laga yaabay qofkaas maxaan idhaahdaa markuu soo galo $100 laga qaadaa waxa dambe haduu sanad joogo iyo haduu 10 sanadood joogo shilin lagama qaado safeynta waxa kaloo jira waxa loo yaqaan intensive care unit oo 16 sariirood ah oo ka mid ah meelaha ugu culayska badan leh ee la keeno dadka u baahan ama kooma ku jira ama oxygen u baahan ama de riskiga aanu naqaano la keeno waana meesha marka baraafidada laga soo bedelo loo keeno ee cusbitaalka runtii gurmadka u ah maxaynaada magaalada Hargeysa oo marmar dalkaaba u ah taas waa adeegyadii waxa soo raacaya adeegyadaas oo kala dii caawinaya qaliinkii qalliimadii oo meeshii tiyaatarka waxa soo caawinaya x-raygii iyo CT scan-kii waxa caawinaya shaybaadkii ba caawinaya kuwaasina waa waxa jira dhinaca dhismaha wasiirku wuxuu sheegay in 2 dhismo oo cusub imika socdaan runtii iyo mid saddexaad oo hay'ad dhisayso oo ah 10 meel loogu talagalay 10 mashiin oo kelyaha marka meesha kelyaha iyo meesha dumarka iyo kan dhammaaday qaybta dhimirka dumarka oo iminka dhammaaday dhinaca shaqaalaha haddaan tiradii baan sheegay ugu noqdo dib waxay tahay iminka waxqabadka ugu weyn ee u qorsheysan cusbitaal ahaan levelka iyaga iyo levelka wasaaraddaba sidii wax looga qaban lahaa ama loo hubin lahaa shaqaalaha skillkooda farsamadooda haday aqoontooda tahay iyo haday tahay skillkan kale yaqaanaanba si dib loogu noqon lahaa shahaadadu isitaan si maxaan idhaahdaa tayada cusbitaalka kor loogu qaado waxaynu ognahay bishii dhaweyd ee imikayna dhaaftay ee December dadka cusbitaalku warqad u qoray ee Turkiga ugu qoray waa 1500 oo qof ayaa inaga qaftay Turkiga 1500 lacag bay inaga la tageen waxa loo soo qabtana wayn wada garanaynaa sida daraadeed si loo tayeeyo cusbitaalka waa in shaqaalaha laga bilaabayo tayadii shaqaalaha maxay idhaahdaa la hubiyaa wasiirka waxaan u maleynayaa 2 wiig ee ugu dambeeyay way ka badnayd ilaa 7-8 jeer inaannu kulanay oo waliba shalay ugu dambeeyay uu gelinkii dambe oo dhan xafiiskayga joogay iyadoo inta la qorsheynayo lagana hadlayo dhaqdhaqaaqa ama habka loo gelayo hawsha imika waxaan ku jirnay ilaa 3 wiig baan hawsha ku jirnay gudidii igu soo ziyaaratay xafiiskayga kowdii bishii January waxaan maleynayaa arintan waan u sheegay in iminka wasaaraddii iyo cusbitaalkuba ay dhinac wada dhaqaaqeen iyagoo u jeeda tayeyntii shaqada oo dhan
marka tayeynta shaqada mashiinku ugu horeeyay waxa ugu horeeya in la hubiyo lana tayeeyo qofka shaqaalaha waayo qofka shaqaalaha marna wuxuu u baahan yahay in la hubiyo marna wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado aqoontiisa hadaan dib u shaqaalaha ugu noqdo maanta cusbitaalku 9 dhaqtar oo specialization qaadanaya oo Ethiopia ku maqan oo shaqaalihii cusbitaalka ah ayuu bil walba biilka ka bixiya si ay ugu soo noqdaan 4 sanadood ama 3 sanadood hadba midba intuu yahay oo ay uga adeeg galaan wasiirka waxaan ku heshiinay in loo sameeyo contract national level ah een wasaaraduna saxiixdo agaasimaha guud saxiixo een qofkaasi haduu soo noqdo oo booskiisa xitaa ay dhacdo inaan cusbitaalka looga baahneyn ilaa hantiba gashay umadu leedahay in loo diran karo gobol ama degmo meel allaale meeshii wasaaradu u igmato sanadkanna imika kuwa kala la diraya waxa kala cusbitaalka ka socda 3 program oo post graduate ah ba imika socda waxa socda een master degree lagu tababarayo qolada qalliinka oo turkiga een qolada turkiga ay maamusho iyo jaamacadda hargeysa waxa socda qayb wadnaha ah oo cardiologiga ah oo lagu tababaro dhakhaatiir dhakhaatiirtaas cusbitaalka hargeysa kaliya ma aha dalka dhan bay ka yimaadaan waxa jira qolal psychiatriga ah iyo la yiraahdo neuropsychiatry oo isna cusbitaalka hargeysa lagu tababaro saddexda een tababar ba jaamacadda hargeysa leh cusbitaalkana waa lagu tababaraa taasi waxay keenaysaa in een tusaale ay u noqoto sidii shaqaalaha tayadoodii waxa runtii waqti bay qaadanaysaa inta waxaan ay mid dhalinayaa laakiin si waxa weeyaan daqaaq loo dhaqaaqay dhinacii tayaynta dhinacii qalabka een imika qalab badan baa cusbitaalka u soo socda aan filayo inuu dhawaan yimaado kaliyaha mashiina u soo socda waxa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah ultrasound baa soo socda iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan imika dalbanay oo oksijiinta ah oo dib weyn baa cusbitaalka runtii taala mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi waan sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray aad buu gabaabsi u yahay sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay mashiinkii waanu dalbanay insha Allah waxay qaadanaysaa undee waqtiga uu iman doono Allahu aclam laakiin si waa mashiin la dalbay mashiinkaasina waxaan u malaynayaa.